waxaan joognaa teendhadii loogu talagalay doorashadii golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya isagaan taaganahay. Okay, waxaan u nimid inaan waxna doorano, waxna diidno, labadaba waa u nimid. Waxaan diidaynaa maxay yihiin sida aan ku nimid, sida aan ku nimid xildhibaankan ku imaanin oo teendhadan soo galo waa diidayna. Sidaan ku nimid xildhibaankii ku yimidna isku midaannahay waxbaan la dooranayna. Sababtaan meeshu u midna waa saas, xildhibaannimadana waa saas. Wabilaahi towfiiq maxamed sheekh ciirow maxamed sheekh soo qabaya xuudaanaga wax caqabada oo ilaahay abuuroon la kulannay ma jirto. Gurigii aan deganaa markaan ka soo dhaqaaqay si toosa teendhadaanaan u imid 20 daqiiqo wax ka yar gudaheeda wax barbalema lama kulmsaakay dadkii yimid taas ayagaa ka jawaabaya laakiin aniga wax culaysoon la kulmay ma jirto. Mar dambaan imid wax culaysana kalama kulmin maxamed sheekh haye. Marka arrinka aan u imidna waa idiin sheegay waxaan diidayay way caddahay sida aan ku imid xildhibaannimadayda ninkii aan ku imaanin kii ila mid ah waa okay kii aan ila mid ahayn oo laab ku yimid waa diidahaya.